ku soo dhawaada Xamse Sabir Official YouTube. Allah, assalaamu calaykum wa raxmatullah. Dhammaantiin waxaa lagu salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan barteenni ka sii wadan doonaa taxaneeni caafimaadka qaybtiisa 8-aad ee ahaa aan ugu soo magac darnay intiinii la socotay wax ka bara caafimaadka. Maanta waxaan ka soo qaadanaa waxyaa shay yaro muhiima ama qayb caafimaadka muhiima meel kasta muha. Wax marka ka bilaamaan waxa xanuunka meelo laga hortaga jira, tusaale ahaan faraxalku. Sheyga ugu weyn oo qofku muxuu ahaa noloshiisa xanuunka kaga ilaalin karo, oo sabab u loo iman karo inaanu xanuun ka dhacin, wixii Ilaahay u qoray qadarkuna waa halkeeda. Laakiin qadarku sabab buu ka yimaadaa, sababtii lagaga hortagay markaa weey. Soomaalidu waxay tiraahdaa xanuunku wuxuu ku jiraa inta muxuu qashinku kugu soo jiro. Inaad nadiif ka dhigto gacmahaaga, oo ah meelaha jirkaaga isticmaalaysid, sida xanuunka kaga hortagi karto. Wadahadla caafimaadkaasuna waa tiraahdaa prevention is better than the cure, ka hortaga ka fiican iska daweynta. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waay, protect yourself and other from getting sick. Waxa weeye, naftaada iyo dadka kale ka ilaali labadaba in muxuu ahaa xanuun ku dhaco. Yacnii sad uga ilaalin saa loo jeeda. Qodobka ugu weyn waxa weeye wash your hands. Gacmahaaga maydh. Haddama xilligii waqtigii ayuu qofku gacmihiisa maydhayaa. Innagoo dad Islaamadnaha inta badan noon maydhnaa, tusaale ahaan xilli kasta oo salaad loo weysaysanayo gacmaha waa maydhnaa. Laakiin waqtigii yar baa inaga hoos baxa. Marka waqti uu dib xasuusin oo way after coughing or sneezing. Inta badan xilliga la qufaco ama la hindhiso, inta badan qofku marka qufaco gacmaha ama uu hindhiso afku gacmaha saara. Gacmaha waxa ka soo baxaya qofka microorganismska jeermiska xanuunka dhalinayay. Markuu gacmaha ku qabto, particleska ka soo baxaya ayay soo dhex raacayaan. Marka qofka waxa weeye masturbate inaa muxuu ahaa gacmihiisa meelo xilliga uu labadaa shay qabanayo. Way qodobka ku xiga one caring for the sick, markuu qofku daryeelo ama soo booqdo ama eego qof xanuunsanaya. Maxaa yeelay qof xanuunsanaya xanuunkiiba qofka la jiifaa wuu soo raaci kartaa, oo meesha ugu dhow qofka ka soo raaci karaa waa gacmihiisa. Before ka hor, during marka lagu jiro, and after kadib, iyo prepare food. Marka cuntada intaanan cunin ka hor iyo marka lagu dhex jiro iyo marka la dhameeyo kadib, intaba qofku waa inuu farxasha si aanu qofku naftiisa isagoo iskugu keenin xanuunkii. Way qodobka kale before eating oo sidoo kale ah, intaanu qofku cunin wax taas waa caan u naqaan inuu qofku muxuu ahaa. Laakiin inta badan caruurta kale waa in lagu barbaariyo muhiim, caruurta kalean sameyn. After toilet use, taasuna waa inta badan waan sameyno marka qofku suuli ka soo baxo ama musqulka, waa inuu gacmihiisa maydho. Weliba waxyaabihii jeermiska jaray oo dhan ku faraxsan, sida saabuun hadday ahaan lahayd ama shambo ama tayd ama ciid, intaasuba waa inuu si wacan ugu faraxsan qofka marku weliba soo saxaroodo kale. When hands are dirty, markuu qofka gacmihiisu dheerti yihiin, yacnii dheerti iyo wax kasta dheerti ka dhigaad, meel uskaga la galo wax ku qabto, markaasina very important. Way qodobka ugu dambeeya after handling animal or animal waste, markuu qof ku qabto ama ku shaqeeyo muxuu ahaa ama xayawaan gacmihiisa taabto ama wasakhdi xayawaanka, taasina waa muhiim inuu muxuu ahaa sameeyo. Qodobadan oo dhan waxay sheegayaan farxalka kaaliyan, xilliga ugu wanaagsan la farxasho, iyo sababtan oo anaga sheegnay waa meesha jirkaaga muxuu ahaa kuu soo qaadi karta markiiba xanuun. Jirka taabsan karta, isha taabsan karta, sanka taabsan karta, afka taabsan karta. Marka muhiim markaas inuu muxuu ahaa la meedho. Aad iyo aad u mahadsantiin.